مسؤولين كسعودة دولة دهير شبيلة يا بوغشة كتاقاي تولو ينك لسويل هادو بالعانة او سامين حوغن يا كويشين دادات كداشي روبوب كي دوان كدا اي قبل كا شبيلة حد حيس لمر كان سامي يقود حان بادات كونو القبل كا وزيك عيين كوزارة دا بيرا حا دولة دهير شبيلة مدن محمد بشير غاسين دقرية يا مسؤولين كلي اوهل كاسي غاري يا وحيو كورغلين حالة ده تولو ينك بالعانة واي ساميين دادات كاسي ugu horeen qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa warbaahinta la hadlay iyagoo codsaday in gargaar loo fidiyo dhanka kale waxa ay faahfaahin ka bixiyeen dhibaatooyinka iyo saameyntii ka dhalatay daadadkii xoogganaa ee ku soo rogmaday dadkaasi ku nool tuulooyinka Balcaano oo saameynta ugu xoogganaa u geysteen saddex fasal oo laba deertahay hal lagu tahay buuqda kulmis weyne iyo buuqda hurwaay biyo oo mataqaana ka soo baxay inayna jaro weeyso oo ma taqaana waxa aan falno makiinay halka ka deensay u dhahayeen maanta kaash noo leeyiri todobaatan ilaa iyo saddex tuul uu ku ah waa baanay waana baawan waxaan ka codsanaynaa ilaahay wax dhiib leh wax ay noo dhiib haye bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan ka warameynaa oo dhibaato hoona hayso inay biyo saddex kal nagu soo barakaco hayaan tuulada buulo feermi todobaatan iyo saddex tuulo ay naga baahan tahay oo rafaadnay oo gaajo dhar la'aan sinyeeri la'aan waxaan hugsan waxaan cunno wax dhan oon kuli oon rafaadsannahay aa jirto oo beerihii makiinki qarash nool yiri maanta oon beerihii fala waayna dhibaatadana hayso oo beerahayna dacaar iyo sale ka baxeen ina noolaga soo gaarsiiyey dhibaatadana hayso aan rabnaa hirshabeele oon nahay adeyna sharafta leh dowladeena sharafta leh inay naga soo gaarsiiso wasaaradda aan u baahanahay si degdeg ah oo nolol degdeg noola keeno intiin dadka muxsininta oo sharafta leh oo maal kale waxaan leenahay dadkan soo fiiriyaan hay'adaha samafalka intii gargaar bini aadanimo bixiso shaqsi ahaatay ishaatay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh maxamed bashiir qaasin daqare wasiir xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda hirshabeelle oo halkaasii warbaahinta kula hadlay ayaa waxa uu sheegay intii garaamkooda ayna garab taagan yihiin dadka dhibaatooyinka ay soo gaareen isagoo codsaday in hay-adaha gargaarka ay laba jibaaraan gargaarka loo fidinayo dadka ku dhibaataysan halkaasi oo saameynta ugu xooggani ay ka dhalatay runtii wasaaraddu markasta waxay ku dadaashaa inay beeralayda garab siiso inay ka warqabto wax soo saarkooda ku dhiirigeliso waxaan ku dadaalnay in laga hortago fasaadaha wax badan aan ka qabannay runtii wixii dhacayeen oo minala ay ka dhacaan hadda meesha aan marayno aan joogno waxa waaye tuuladii feermo qorsheenu wuxuu ahaa in kanaalkii sabuun iyo xawaadley wax laga qabto qorsheeda noo diyaarsanaa waqtigii biyihii ayaa lasoo gaaray sidaas ay dib ugu dhacday runtii waxaan leeyahay dalagga go-ay aada ayuu u badan yahay waa mid hirshabeelle anfici lahaa waa mid soomaali anfici lahaa biyahani waxay ka soo baxeen qaybta ugu dambeysa hurwaa eji qaybtan kalena bayaxa waaye intii waa isku darsoomeen dalag lagu qiyaasi karaa degmadaba hadday qiyaastii biyahaas ay soo mareen 75,000 oo hektar oo dalaga ayay gooyeen Sharif Suriya Xaashi TV ga Shabeelle magaalada Jowhar ashidant gaarigan ayaa cimrigeega ila qaybsaday ciladiisuna way ugu soo noqotaa allee ilaahay aan makaanig wacdo hadii aad batibad wayba fiican tahay gaariga ayaa halkan iga dambe ciladiisuna waan fahmi waayay firi oliyada gaariga ee shalan ku shubay oliyo maba ku tirtee oliyoyinkan hadda socda haddaan anaga makaanig nahay aadan ugu wareerno oo Emirates Oil ma isticmaashid miya Emirates Oil oliyo aan ahayn gaarigaaga ku shubay